aniga ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka gobolada dhexe 2015kii bishii 5aad Oktoobar ka bacdina deegaanka dhuusga mareeb ama galmudug ku sugan waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo ku saabsan deegaanada oo maalmaha baraha bulshada qabsaday oo ku saabsan general mascuud iyo hubka oo hayo oo baraha bulshada aad u qabsaday haddii aan ka hadlo general mascuud hubka oo hayo waxaa iskala beesha cayr cid marti loogu yahay ma jirto cid looga baqaya ma jirto cid looga cabsi qaba ma jirto ciddii ogna way ogtahay ciddaan ogeyna haddeera loo sii sheegaa waa digniin hubka oo haya general mascuud waxaa iskala beesha cayr odayaasha dhaqanka og mas-uuliyiinta og galmudugga og dowladda dhexe og ha la ogaado in hubka oo haya general mascuud owleed ay leeyihiin beesha cayr dhammaan dadka ku sugan galmudug iyo dowladda soomaaliya waxaan u sheegaynaa qabiilooyinkii kale hubkoodii waa haystaan beesha saleebaan waa haystaan sacad waa haystaan habargidir oo dhan waa haysataa mareexan waa haystaa soomaaliya oo dhan waa haystaa hubkoodii markii hubka laga dhigo ayaa hubka cayrna la qaadi doonaa ummadda kama bedelin laakiinse inta ka horrayda waa digniin ciddii ku soo xadgudubta webi dhiiga ayay geli doontaa hubka oo haya general mascuud ay leeyihiin beesha cayr intaas ayaa rabaa inaan ka hadlo dhammaanna waa salaamayaa madaxda galmudug iyo dowladda soomaaliya meel kasta joogto yaan lagu soo xadgudbin beesha cayr xildhibaanay leeyihiin mas-uuliyiinay leeyihiin madaxay leeyihiin oday dhaqameeday leeyihiin iyo ugaasi intaba waxaan cabsi looga qabin haddii qof ka cabsaday ama odayaal ka baqeen in beesha cayr ay leeyihiin hubka oo haya general mascuud ha ogaadaan annagu cidna ka baqan mayno ilaahayaan ka cabsanaynaa aadana kama cabsi qabno hubka cayrna annagaa iskale ciddii ku soo xadgudubtana ayadaa ka jawaabi doonta.